maanta in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan ku soo laabto meel aan ka heysta ama dambe aysan jiri doonin. Innaka laa tahdi man axdabta walaakin Allah yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Barnaamijka caanka ah ee Qaali Cabdi ayaa sheegtay kulan balwaaqday inay fankiis kaga baxday gebi ahaantiisba. Qaali ayaa sheegtay in dhowr mar ay ka labalabeynaysay inay fanka ka baxday inay ku sii jirto, laakiin Ilaahay hadda uu fududeeyey inay fanka iskaga baxdo. Waxay tiri, waan iskaga baxay fanka, dhowr mar ayaana ku hamiyey inaan ka baxo, haatanna si toos ayaan ugu baxay. Waxaan rabaa inaan noqdo adiga idaawanayo oo kale, ee aan fanaanka ahayn oo kale inaan noqdo ayaan rabaa. Maanta in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan ku soo laabto meel aan ka heysta ama dambe aysan jiri doonin, heesna inaan qaado Ilaahay baan ka magagalay. Ilaahay tiida ha i rumeeyo, aniga shaydaan waa dagaalami. Fanaanada ayaa sheegtay in cimro qaadasho ay ugu filan tahay in gabar xalay aroos ay ka tumaysay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ee agteeda ay ka nikinaysay, saacado kadibna ay ku geeriyootay shil gaari. Gabadhaasi oo baraha bulshada caamka ah oo lagu magacaabo Munish Munir ayaa xalay xafladii la joogtay. Qaaliladan maantana loo soo sheegay geerideeda, iyadoo na shil gaari ay ku dhimatay degaamada ama gobolka Nefasa loo yaqaano ee magaalada Nairobi inta u dhexaysa. Muddo badan aan dagaalamaynay, muddo horta Ilaahay run kama dhigoon qof dhintana sooma laabto. Muddo koowaad, laakiin waxa qaraacan igu noqotay oon aad uga naxay oo aan aad uga xumaaday waxa waaye shalay xalay iyo meesheeda joogta ee weliba garabkayga ka ciyaaraysa, maantana la oofsaday. Olfiiriya gabadha qof walbaba camalkiisu aakhira la talaa, yes waa run, laakiin waxaa Qaali ayaa intaasi ku sii dartay in ay jirto arrimo habeenkii cabsi geliya, maalinkii habeenkiina aysan xaaladeeda aysan marnaba isku mid ahayn, inta badanna ay la kulanto cabsi aad u badanna. Waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in heesaheeda iska daayaan inay dhegaystaan, waxayna sheegtay inay jeenaalkeeda YouTube-ka ka titirtay dhammaan heesihii ugu jiray. Waxay kale sheegtay in heesaha ugu badan ay qaaday ay ku jiraan jeenaalka ninkeeda lagu magacaabo Raga Cabdi, ayna ka codsatay inuu ka tirtiro. Waxay ka codsatay ehbisayna, kuna sheegtay in maalinka aakhira ay qabsan doonto qof walba oo heesaheeda meel ama janaalkiisa ama taleefanadiisa ugu jiro inay dhammaantood kaba tirtiraan haddii ay diidaanna aysan aakhirogii aduun xafin doonin. Allah ayaa mahad iska leh, Ilaahay ayaa hanuuniya qofku uu doono, qofku uu dooniyana lumiyaa. Qaali waxay isqabatay xilli ay aad u da'yar tahay, iyadoona fanka ka gaartay heer sare, magacna ku yeelatay, maalna ka suubisay inta la wadoogyahay, laakiin Ilaahay maanta ayuu qadaray inay fanka iskaga baxdo. Dhammaan intiina dhegaysanaysa waxaa idinka codsanaynaa inaa u duciisaan walaalaheenna fanaaniinta intaysan ku dhiman ka hor iyo qaarkii dhintayba. Inta ku jirtana waxaad ugu duciisaan inuu Ilaahay ka saaro dhammaantooda. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.